xalay waxaan weerar ku qaadnay cadawga argagixisada ahaa ee Al-Shabaab oo deganaa tuulada Goofgaduud Shabeelow mise Goofgaduud Manaas cidba say u taqaano, waxayna dhacdaa degmada Baydhabo 30 kilomitir dhanka koonfureed bay kaga beegan tahay. Waa meesha hoodka ah oo ugu badan ee argagixisadu inay ku dhuumaleystaan dadkuna ku baadaan. Xalay 7 saac ayaan weerarnay, Ilaahay waa nooga guuleeyay, waana kula dagaalannay, waana ka saarnay. Markaan ka saarnayna waxaan ka soo qaadnay calankii tawxiidku ku qornaa oo ayagu ummadu ku baadi jireen oo ay ku dhici jireen, waana kana waana uga soo qaadnay. Alxamdulillah, Ilaahay mahadiis. Tuulooyin badan oo adiga hoos timaada Goofgaduud Shabeelow, sida Cadaada, meesha la yiraahdo Bohol Raar, kadibna way naga carareen. Ilaahay mahadiis, howlgalkii nooga dambeeyay waa sidaa wariyay. Waddanka cadowga haysta markaan ogaanay in bulshada oo isku timaaday oo lasoo dhibaateeyey iska kicin karaan cadowgan, yaan is-abaabulnay, magac samaysanay. Magacna waxaan ku salaynay waxyaalaha aan ku kacnay oo aan u istaagnay iyo waxyaalahana lagu samaynayay oo argagixisadu nagu samaynaysay. Waxayna ahayd argagixisadu waana dulminaysay, shacabka dulminaysay, dowladnimada diidaysay, diinta diidaysay, dalka dhibaateynaysay. Markaasa waxaan ogaanay inaan dulmiga ka diidi karno. Markaasaan is-aruursanay, dulmi diid baan la baxnay. Sidaasaan horta markii hore isku abaabulnay oo isku nimaadnay. Guud ahaan gobolkan baayna dhulal badan baan ugu howlgalnay, sida degmada Bardaale, Lasax Dheere, dhul dhaca, Jiinsoor, meel u dhow. Oo ugu dambeeyay howlgalkii Safar Noole oo Jiinsoor dhowr kilomitir u jirto, oo aan ugu soo dilnay argagixisada horjooga weyn oo dhaqaalaha u qaabilsanaa bishii 6-7-deed. Sidaas oo kaleeto degmada Qasax Dheere iyo Baydhabanta u dhaxayso waxaa ugu dambeeyay howlgalladii fadhiisamadooda Ceel Guduud aan ugula dagaalannay. Sidaas oo kaleeto deegaamo fara badan oo gobolkan Bay ah ayaan ugu howlgalnay meelihii ay ku dhuumaleysanayeen, sida Doynuunay oo wixii Doynuunay saas loo dhaafaba degmada Buurxa kaba dhaca, iyo Doynuunay iyo Baydhabanta u dhaxaysa, Haabare iyo Baydhabanta u dhaxaysa 20 jiro Baydhabanta u dhaxayso meesha la yiraahdo Waajid, degmada Waajid oo Bokool ka tirsan, meelo saameeya sida Walaq oo kaleeto aan ugala dagaalanay argagixisada dhibaatadeedii oo ummadu ku haysay oo aan ka dulqaadnay. Degmada Bardaale iyo Baydhabanta u dhaxayso jidgooyooyin fara badan baa u yaalay, waan ka baabinay, Ilaahay baa ku mahadsan. Sidaas oo kaleeto deegaamo fara badan oo reer baadiya ku nool oo ayagu dadku ku baadi jiray oo ku dhici jiray oo bacmadowda halkii xaboo bacmadow ay arkaanba $20 uga qaadan jireen oo baad ay ganaax ku sheegaan, kadibna shicibka socda baabuurta saaran ama socda intay istaajiyaan jeebabkooda tubaakada intay geliyaan dhihi jiray waxay dhahayeen annagaa diidnay waa mamnuuc, qori keen, qori bay uga gadaayeen. Markay intaas baad ay samaynayaan yaan dhulalkaas ka howlgalnay, waana ka wada baxeen. Ilaahay mahadiis. Qorshahaani guud ahaanba argagixisada intay Soomaaliya joogta, gaar ahaan Koonfur Galbeed joogto, ay gumaysanayso gumaysiga la rabto inaan la dagaalanno oo aan ka saarno waddanka, laga helo dowlad kala dambeyn leh oo nidaam leh oo deegaamadeedii xukumanayso, ummadan oo dhiiggeeda iyo nafteeda iyo maalkeedii badbaadaya ayaa danteeni ah. Annaga qoryaheenni la soo baxnay, cadowba waana dili lahaay inaan iska dilno, iska dhicinna aan maaqnay. Beeraheenni baan falanaynaa, rasaasteeni annaga raadsanayna, hubkeenni annaga guryaha kala soo baxnay, qeybo ka mid ahna ayagaan ka soo furanay. Caawin hadda kadib aan sugaynaa haddii ilaahaydmo. Aad baa loogu diyaar garoobay xaggaas gobollada hadda la sheegay, shicibkoodii ayaa istaagay. Halka kanna shicibkii mar hore ayuu istaagay, ilaa 4 sano ayaan shaqaynaynay, ku dhawaad 4 sano.
هادنا شعبكي وبرارجيننا وحبادن با ايغون اوغادين وين الدياسيين مدوين كوغود الدنبيبا شعبكا اساغا نو ييرتا اساغا نالاشاقيا اساغا ربا ان لغا دولقادو عدوغان ميلب بادن وا كدولقادني آدين امان كود اوفي عيهاي هاد كدب نواسي ودين هادي لهيدمو بعضو انتوكو شاق فداء او بلشيدر هير كونفر قلبيد انك برارجيو بعد أن بلشيد رهر كوفر قلبيت كبير على الجو هام بلايات أغنو بمبيال شو قلنتك وده باس كلاي داتكال ديايانو بلشيد إنين شالحاين باب قرآن شاك دايانا بانتيو بلشيد كوفر قلبيت بعضو عن السين شاك ويدن كبير على الدنغ اللفده بمبوين لاي لسمو ديو بلشيد إن لاي كلايتو بيروين لاي أبور لسين ديدو بركاء لاي لسين كسو بيو هاني بدر كسن سيايه إدو هاينا بنتين ولاي لير بلشوين او دغاس بيرولي له باهول بكساب سن هايتنه بلديد ان ددمنه بيرو ان ول سين ديداي بلايد له سين ود سد بلد وين او كلبا سين بلاي له سين ود برارغا سن لا باورنا ترى باورنا ترى بمبوين كبوهما سد بنادر بو او كلا بغلال كبوج ينه بيت الله إلى سيدنا ونبشاره سن إلى أرهم باب قرآن الشيخ دا يعني أنا بنتي وغسن لها سيدة بان بانسة إيو بلدادي أو باقي بقول حاين أو لبه قوي بيروين إبدا تيرين إسين حاينة بايسن لها بلاي لأيبو لكريا بكور بيروين قالها سن لها بعد بلشيد كونفر قلبي دقن بعد دول مديدة بعضهم قبيقة أنتم قدرتاي.